حالات نولو حما ايا سو وشهده براك عياشا كوچرا حريها براك عياشا مغالا دا بلدويني وربحين تاور كاسي وحا مغالا دا بلدويني نوغسا ودراي ورياها يغا نوغسا ورمع اسمان هذا عريس قويسيس كان ايا وحا يسو جران هاوين عرور ايداد وايلا او ادو جلعسان كواسو غبات كدكتا هوي ان مقالاهين وناك سنين كوا انوشو داي كتير سنين كد كحوك سيغا غوباها كان عسيغا ايريراها لادان حلقاني وحا هاكد جليه ولو دي شاقو روب حول اي كعورتي غوبال كيران ساكي ايا كاميرا تيفي غا اس بي سي وحاي بوغتي حروين كبراك عياش ايكو يالا دولايت كمغالا دا بلدويني سي برشو دا لبان لو تسولا لو دا لادان واكوان قار كاميدا قوزيس كاد كهال ليا حالة دا اميكا ايكو سوغانيهين ويا حالة حما كسونا وقا اجا كونا غسيسي ايه سيدن اروكا عمسان الرحطة نوكدعي صح وعن حيسن اي وحكا انت من الهة نضيقاء بلوغي ونضيقاء ان الواحد نلوصيان رب اللهن وحن مقالة كصاهلنا اي يريسان اينا هو يمعاني waataa marka maadaama xiliyadii roobka la galay ee halkeebaa dugsitaan oo roobka dugsitaan ee dugaal ma jiro taad wuxuu ganaa baato aa aad wuxuu ganaa haysa hay'adaha ay waliba NGO-yada maxaa cabasho dirtay aw shab waxaan balarsanayna oo u qeylinayna waa gaajaysan roob no soo galo guriga macaan ku leebeenkii masax maanta oo maabeenkii masax soo u fufadnaas waaga no bari ilmaha jilba gashanayna ee mar aan soo wayno waa gaar gacan leh waa aan helno iyo wax kale mid soo mal hay'adaha hay'ad nootil wasan idinkoo kale oo noo yimid maamul tabo waa tahay waka marka baahida aad hadda cabashada aad jidinaysaan maxay tahay baahida aan hadda sabcinsanahay ilmaha dadina baa soo amay wallahi billahi sallahi waxay aan xoogood ku nool way waxay haasan male wax wax si male wax u yimid male wax daawsi male ee ka hatay bacato bacyaalkii hay'ad horo oo kuwan u dhisay soo saddex sano iyo afar sano la jooga ka dambana ma arkin ba wax idii mid ma laha wax dhuyn ma leh gurigaan islaamoon galle weliba gurigaan waa ka ordnay oo meeshaas lamiya ku yaal ayaa galle waa taa waa ka baqanni meel aad roobka ka onkortaan meel ma lahan meel roobka ku onkoro ka galno wallahi ma leh laba saddex cunugaa dhimatay oo roobka wallahi billahi sigidil oo roobka ka dilay oo roobka sigidil ha waa halkan gurigaan waa ka baqanni ma xilligan ayaa qoyska barakacyaasha waxaa haysta xaalad aad u adag maadaama roobka dayrta ay ka curteen gobolka lagana cabsi qabo fatahaad uu sameeyo webiga shabeelle cismaan aadan carays idaacaddii tv ga s b c beledweyn